كوي لباتن روحيا dhaawacantay sida Israa'iiliyiinta ay xaqiijiyeen kadib markii gantaalada dawladda Iran ay ku dhaceen magaalada muhiimka ah ee Daimona lagu magacaabo. Magaaladan waa mid kamid ah xarumaha ugu muhiimsan ee Israa'iil waxaana ay ku taalaa koonfurta Israa'iil. Iran waxay ka jawaabtay maanta kadib markii la bartilmaameedsaday mid kamid ah xarumaheeda nuclear-ka gaar ahaan xarunta Natanz lagu magacaabo. Maxaa dhacay caawa? sida warbaahinta ay baahisay muuqaalada la soo bandhigay ay muujinayaan gantaalada balaastigga ee dawladda Iran ayaa ku dhacay magaaladani. tani kama dhigna in la beegsado xarunta nuclear-ka ee Israa'iil balse waxay ka dhigan tahay in Iran ay gaartay mid kamid ah xarumaha ugu muhiimsan Israa'iil oo si weyn loo ilaalinayay. xaruntan waa xarun Israa'iil ay ku sheegtay wadnaha hubka nuclear-ka, xarun cilmi baaris iyo goob muhiim u ah Israa'iil waxaana la dhisay wixii ka dambeeyay markii Israa'iil la aasaasay sanadkii 1948. Faransiiska ayaa ka saaciday lixdameeyadii in la sameeyo xaruntan waxaana jawaab u ahayd maanta xaruntii la beegsaday ee nuclear-ka taasoo ka dhigan Iran in qaniyo ayaa ka fujisay adeegsanayso. hay'adda atomikada dunida iyo hay'adda tamarta gudaha ee dawladda Iran labaduba ma aysan sheegin wax shucaaca in la diiwaan geliyo maanta markii Mareykanka iyo Israa'iil ay si wada jir u beegsadeen xarunta Natanz. haddaba maxay Iran xaruntan u beegsatay maxayna ka dhigan tahay in Iran gantaaladeeda ay gaaraan koonfurta Israa'iil? waxay ka dhigan tahay in la beegsaday xaruntii maskaxda ee hubka nuclear-ka ee Israa'iil. waxaa kaloo ay ka dhigan tahay in la beegsaday xarun si weyn loo ilaaliyo maadaama ahmiyad gaar ahaaneed Israa'iil ay u leedahay magaalada Daimona ama Dimona halka loo yaqaano. waxay sidoo kale tani ka dhigan tahay in Israa'iil difaaci weyday xaruntii Daimona, xaruntii ugu muhiimsaneed ee nuclear-ka ama xaruntii reactor-ka ee hubkeeda. markaas tani waxay muujinaysaa in dhibaato weyn oo ay wajahayaan nidaam difaaciyeeda Israa'iil iyo kuwa Mareykanka ee kala ah nidaamka Patriot, THAAD, nidaamka loo yaqaano Iron Dome ama quwada birta, Arrow 1, Arrow 2 iyo nidaamka kale ee loo yaqaano David Sling. sidoo kale tani waxay muujinaysaa Mareykanka inuu awoodi waayo in xaruntan xitaa uu difaaco. tani waxay ka dhigaysaa guul weyn oo dawladda Iran ay gaartay 22 maalin in ka badan oo dagaalka uu soconayo, taasoo ah in dhacdadan isbedel weyn ay ku keeni doonto xisaabaadkii Netanyahu iyo sidoo kale Trump iyo arrimaha gudaha ee Mareykanka, arrimaha gudaha Israa'iil, gudaha Iran iyo sidoo kale dalalka qaaradda Yurub. haddaba juqraafi ahaan xaruntan lagu magacaabo Daimona halkay ku taalaa? waxay ka tirsantaa gobolka Naqab ama Saxaraha Negev loo yaqaano. waxay 90 kiiloomitir u jirtaa magaalada Gaza waxayna 130 kiiloomitir u jirtaa magaalada Tel Aviv oo caasimadda Israa'iil ah. magaaladan waxaa dega 30,000 ilaa 40,000 oo ruux. waxaa la sheegaa badankood inay yihiin yuhuud ka timid dhanka iyo waqooyiga qaaradda Afrika iyo koox yar Afrikaan Israa'iiliyiin ah kuwaasoo halkan lagu deegaameeyay. Iran marka laga yimaado xaruntan oo kaliya ma ahana waxay beegsatay goobo kale oo muhiim ah. gantaaladeeda ayaa ku dhacay magaalada Tel Aviv